marka ugu horeysa waa xafladan ama harima sharafeedkan mahadnaq iyo miisaan leh Sultan Ahmed Daahir iyo beeshiisa oo boqorkeena boqor Cismaan ku maamusay. Waxaan leeyahay kathar alif khayrakum, waa hirgeliseen, waana ku mahadsantihiin. Boqorkeennuna wuu uqalmaataa iyo tu kaleba. Boqorka cusub ee Maxamuud, welcome on board, soo dhawow. Waa ku dooranaynaa ugaaskii akishahaa uu ku siiyey Suldaankii Suldaan Ismaaciil oo awal ka socdayna haabu ku siiyey haadii arabna imikaa haysataa waad haysataa. Waa kugu soo dhoweynaynaa. Waa shaqo furan, waa shaqo hawl badan. Allah yadiina, Ilaahay kugu asturo. Waxa kale oo meesha yaalla waxa weeye waxaynu galaynaa ololihii, inkastoo Suldaan Daahir uu sii qadimay. Waxaan leeyahay bal hortaan iscafinne, saamaxnaakum saamaxnaakum aan isu wadanay dhaxda kulligeen. Dhowr sannado oo xifaaqan iyo buuqaynu soo marnay, ololaha ma aha kala dhimasho, maaha ololuhu, iyadoo la qoslayo oo la farxayo oo wax la wada leeyahay baynu ololaha gelaynaa insha allah biidnaahi alkariim. Colaad maaha ololuhu, kala dhimasho maaha, isu uur xumaan maaha. Marka la ololaha laga soo noqdana waa la midoobayaa, marka horena waa la midaysan yahay. Aan baranno uun ruuxa riyaadiya wax la yidhaahdo. Ruuxa riyaadiya waxa weeye waxbaa loo tartamayaa, laakiin colaad laguma tartamayo. Ilaahay uurkeenna haynoo midayay isaga weyna waaxidihe. Ilaahay dad is ah oo is ahaan jiray oo is ahaan doona hay naga yeelay isaga weyna waaxidihe. Ilaahay wixii xunna hay naga xijaabo. Ilaahay cadowga hareeraha hay naga joojiyey isaga weyna waaxidihe. Ma kala fogaanayno nin walba qof uu buu leeyahay hebel baa ila fiican. Sidoo uu adku soo dhammayso yay colaad kaa noqonin, waa wax la wada leeyahay, waana inoo mid. Kolba kii soo baxaana waa inankeennii. Xukuumaddana waxaan leeyahay Ilaahay baan kugu dhaariyey mar hore Cismaan baa ka hadlay ninkii Maxamed Abiib madaxweyne, allaa kugu dhaariyey soodaainaka. Soodaainaka waan ku celcelinaynaa haddaanu dhaqankeennahay. Xadhig dambe iyo buuq dambe iyo qaylo dambena ololihii baynu gelaynaa si niyo samiya oo wada dhalasho ah, oon xadhig iyo hanjabaad lahayn aynu ku hawlgalno. Inankaana Suudaa waanu kaa qabsannay mar iyo laba iyo saddexba waanu kaa qabsannay. Nin weyn baa walaal og kaga dhigo Suudaa inankaa. Waana salaamatiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.